dhulkaas ama ha bixiso municipio ama cid kale ha bixiso ama dadkuba hees ka qabsade waxay u baahan yihiin waxay heestaan in loo xalaalay u baahan yihiin loo sharciyay u baahan yihiin runtii arrintan u fadhino wasiirkaasi wanaagsan uga waramay annaga guddi haddaan nahay faahfaahinti kaliya uu noo hirtay faahfaahintuna waxay noogu taallaa sharciga badda ee halkaa sharciga dalkaanu leeyaho badeed asagaasay noogu taallaa sida wasiirku u tilmaamay ayaana sharciga ku taalla sidaasaana waxu fuli doonaa kaliya arrintaan danaynayna waxay tahay in la ilaalsho danta dowladdu ka leedahay dhulkaas ama baahida ay u qabi karto iyo baahida dadweynuhu u qabi karaan oo danta dadku iyo dalkuba ku jiraan waajibkeenu wuxuu yahay sida wasiirkuba u tilmaamay inaan wanaag wax kasta ku inna wanaag arkaaya ku samayno oo sharciga cuskano oo sida sharcigu u sheegaayo aan wax u qabanno tafaasiishu way badan tahay warku waa dheer yahay halkaanu noogu yaalla laakiin arrinta wasiirku tilmaamo ah qoftu waxay haysato bal dokumentigay ku haysato inay noo keento hadduu sharci yahay iyo hadduu wax kale yahaba waxaan rabnaa anagu inaan wax u hagaajino oo sharciga waafajina ujeedadaynu tahay dhulkaas ama ha bixiso municipio ama cid kale ha bixiso ama dadkuba hees ka qabsade waxay u baahan yihiin waxay heestaan in loo xalaalay u baahan yihiin loo sharciyay u baahan yihiin anagu waa ka qaadaynaa malihin laakiin sharciga loo waafajinaa wixii dowla ka rabto hadday cashuur ka rabto hadday nidaam kale ka rabto hadday dowladdu wax sii kale doonayso waa sharcigaa la waafajiyaa laakiin waxaan un tilmaamaynaa sida wasiirkuba noo tilmaamay guddigeenu inuu danta dadka soomaaliyeed uu rabo inay guulaysato danta kama soo horjeedno qof la arkaba ama cid la arkaba loo garto dhulkan inay u qaadatay amba ay u haysato inay dan wax ku qabato soomaaliyeed waa ku kaalmaynaa laakiin ciddaan dan u haysan oo si kale u haysata hadda sharcigaba diidaya wixii sharcigu diidayana ma qaban karayno sidaasaan leeyahay tafaasiil dheergeli maayo xibnaha guddigu hadday igu tafaasiil ku darayaan wixii tafaasiila kitaabkeenu ugu taallaa tilmaamaha guudna wasiirkaa baxshay inta kaloo sheegayno inaan un cadaalad ku shaqayno buugaas dalkaad nagu ogtihiin haddaan guddinahay inaan waafajino wax kasta ilaahayna mataqaana markhaati uu nooga yahay bishaan mawluudan ku jirno iyo damiirkayna iyo anagoo ilaahay ka cabsana aan u ballan qaadaynaa sharciga halkaas ku jira inaan ku fulino oo danta dalka dowladda iyo dadkuba ay ku jiraan waa mahadsantiin idinkana waxaan idinka codsanaa inta dhul leh anugu waa la shaqaynaa inay ayaguna nala shaqeeyaan aan rabnaa waa la shaqaynaa hanala shaqeyno wax uga dheelmayna waxbaanu hagaajinaynaa sharcigan waafajinaynaa sidaas ayaan kusoo koobaa waa mahadsantihiin wasiirkeynu waa mahadsan yahay shaqada uu noo dhiibay waxaan rajaynaa xilka uuna saaray inaan qurux uga soo baxno anagoo sharciga cuskanayno